darawarada gaadiidka isticmaala wadada isku xidha degmooyinka xarfo iyo buurtinle ayaa cabasho ka muujiyey xidhnaanshaha wadadaasi. Wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. iyadoo ay dhowr sano xiran tahay wadada Gaalkacyo Garoowe isku xirta, ayaa qaar ka mid a gaalada isticmaala wadadaasi ay cabasho ka muujiyeen. gaadiidku hadda waxay marayaan xaalad la odhan karo dhiig joojin waa dhaaftay. wadada xaaladeedu hadda waxay maraysaa xaalad la odhan karo waa dhiig ku shubis oo garaab ah. ma odhan karna hadda waa codsanaynaa, ma odhan karno. dadka iyaga hadda gaadiidka ku shaqeeya codsi wax badan baanu codsi soo marnay. xaalad codsi hadda waa ka gudubnay. cid kasta oo wadadan wax ka qabadkeedu uu khuseeyo waxaanu u diraynaa qayladhaan. wadada u dhexaysa Buurtile iyo Xarfo waxaan ku jirnaa muddo tiro badan caqabad aada u tiro badan oo dhibaatana waa ku qabnaa. iyadoo aan canshuur bixiyaal nahay, canshuurna aysan ugu baaqan ba, haddana wadadu iska xumaatay oo raf iyo dhagax ay leedahay. hadda hami dhaweyd lug baan soo gatay, lugtii markaan soo gatay, markaan Buurtile xoogaa soo dhaafay, dhagax baa iga galay laba lugood buu iga qarxiyay oo aan boose ka soo gatay markaan ku soo xiray. dhambacda sidoo kale waxay inta kullaato gaarigu dhambacda mar ugu daakiriy ugu daakiriy dhambac goyin badan buu keenaya. marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa in wax yar meel aan ugu xushmin si caadiya wax loo qabto. wadada Buurtile ilaa u dhexaysa Gaalkacyo gaadiidka ka shaqeeya waanu nahay. wadadayadii horena waa nala ka xidhay, wadadii kalena waa naga googooday, tii horena waa naloo sameyn waayey. meel aan marnana ma hayno, dhibaato badan waan ku qabnaa. cashuur iyo wax noo baaqda iyo wax kasta waa nala ka qaadaa. wadadan aanu maraynaan oo dad u dhexaysay Xaraf iyo Buurtile, kolley dee haddaad su-aasha weydiisaa tidhi gaadiidku dee dhib badan waa ku qabaa oo waxaaba lagu jiray laba saac amba saddex saac ayaa intaasun lagu jiraa. marka insha allah waxaan odhan lahayn ba wadada haddaan imgashtan shaqadeeda aana dhoweyn, war wadada xaniban hala furo. madaxa shaqada iyo shaqaalaha shikada isxilqaan ayaa ka jawaabay eedeyntii gaadiileeda. dhanka kale waxa uu ka hadlay wadada carkaabada ahayd ee gaadiidku marayeen oo dib casiriyeen lagu sameynayo la xiriiriso degmada Buurtile iyo degmada Xarfo. sidoo kalena waxa uu sheegay inay iska kaashanayaan wasaaradda howlaha guud ee Puntland iyo shikada isxilqaan. hawshaan aad aragtaan oo nagutu hadda nagu hayna waa wadadii dheefeshka ahayd oo baabuurta maraysay gaadiidku marayey. markaan aragnay dhibta haysta gaadiidka iyo waxa dhibaatada ay ku jiraan baa waxaan samaynay inaan u hagaajino, bal inta roobku da-ayo wadada meelaha go-ay, meelaha boholaha noqday, meelaha dhagaxu ka soo baxay, intaasaan isbuu waxaan wadnay ayaantan ilaa dhowr iyo toban beri baan wadnaa hadda. waxaana naga caawisay dowladda Puntland, wasaaradda howlaha guud baa shidaalkii iska kaashan oo shidaalka naga bixisay. annana waxaan ugu deeqnay inaanu gaadiidkii iyo qalabkii iyo aan gacanta marino oo maaragtay dhibtaas baaburta ka saarno. marka sidaasaad arkaysa wataasaad arkaysa oo ilaa Xarfo baan soo wadnay. haddana waxaan maraynaa meegaaga, marka waana sii wadanaa ilaa inta ka dhiman ilaa laamiga waa wadaynaa. marka insha allah wadadii kalena dee waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaadiidka cabashadooda iyo dhibtooda waa arkayna. waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta wadadaas xiran, annaga hantideyada iyo dhaqaalahayagii iyo maalkayagii wadadaasu galay, cid naga wax siisayna ma jidho. haddeerna waxaan diyaar u nahay daamurkii iyo jaygii waa u diyaarsan yihiin, qalabkii waa diyaar. waxay la adaag dhaqaalihii lagu wadi lahaa cid kasta oo marka ama dowladda Puntland ama shacabka ah ama ganacsatada ah oo gacan ka geysanaysa wax lagu xiraya lama arko. madaxa shaqada iyo shaqaalaha ka bani isxilqaan baa tahay. dadku waxay isweydiinayaan muddo ka badan laba sano wadada u dhexaysa Xarfo iyo Buurtile oo taagan caqabada haysata xagee ka timid. marka adoo la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed, wadadu maxay la taagan tahay? wadadu waxay la taagan tahay annaga wadadaas marka dhaqaalaha iyaga waan ku wadnay, halkaa markaa marina ilaa Xarfo aan dhammaystiray oo laamigii aan qayb saaray bay naga go-day. laba sano iyo bar uu xirnaa jidka u dhexeeya degmada Buurtile iyo degmada Xarfo, inkasta oo hakad ku yimid xilligii kala guurka dowladda Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtile.